عليكم السلام عبد الله وعليكم السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمانتين ميل والبقوة عجوكتان ومن مقرن أو إذن الله معلن وناقصن انت أي معلن أطهاي انت أي هبين أطهاي نهبين وناقصن وذو السلامانتين انت سماها تشعل انت قرن مدى صومالية تشعل انت كفان تقول كذا يدل كذا يدد كذا يعيد هذا dhamaantiin mar labaad iyo mar saddexaad aad baan idin salaamay maanta waxaan ka hadli doonaa hadii alle idmo waxa jira xaalad marba sheeko cusub marba hawlo cusub marba waxba ina soo dardara wariyaha waxa jira sheeko facebook laga wado oo dhalinyaradi soomaaliyeed amba koonfur ka yimaadiino amba ka yimaadiin qoqoy la isku caayo in dhalinyaradii fariimo la isku diro in dhalinyaradeenii Soomaaliyeed la isku diro Soomaaliye xaaladu way adag tahay cadawgeenu wuu badan yahay mid adii Soomaalinimo kula sheeganaya iyo mid kula yacni shisheeyaba way badan yihiin laakiin anigu waxaan aaminsanahay haddii ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay mid yihiin cadaw walba oo adduunka ka jira oo nasoo weerara in uusan waxba inaga qaadi doonin laakiin midaynteenni wax yarbaa inoo haray haddii aan dadaal muujino dal iyo dibadba aan dadaal ka muujino waxay noqonaysaa in aan ka reyn doonno oo aan ka guulaysan doonno cadawga Soomaaliya bal fiiri hadda waxaad arkaysaa adoo ka sheekeynaya Itoobiya iyo ormadii dadkeena lahaysay waxaad arkaysaa qofku caayaya qofka Soomaali miya waxaa jira dad badan oo Soomaaligi bartay oo af Soomaaligeenii bartay qoridii Soomaaligi bartay oo dhalinyaradeena isku diraya annagina af lagaadeenaya marka dhalinyaradii Soomaaliyeed haday waqooyi joogeen iyo hadii ay koofur joogeen Itoobiyaan iyo qolo walba ay ahayd oo af Soomaali bartay waa dhalinyaradeena isku diraya waxaa la gaaray in Facebook ay la isu soo mariyo waxaa jira marka rag kaleeto oo Soomaali caadi ah oo aan dhalinyaro ahayn oo dad waaweyn oo dee aqli leh oo wax suubinaya amba waqooyiha ka yimaadaano amba ha ka yimaadaano koonfur yacni caruurtii u kala hadal qaadaya nin maalin dhowaata waxaan arkayay reer waqooyi ah intuu facebooka soo fariistay
waa waxa meesha ku toonsan oo wada jooga waa dhalinyaro wuxuu leeyahay haye waxaan ka hadlaynaa koonfur iyo dowladdeeda dadka koonfur maxay yihiin su-aalihii markii ay dhallinyarada yaryarahay oo aan taariikhdii waxba ka garanaynin oo aan xilligii dowladdii jirtay aan waxba ka ogeyn oo aan waxba loo soo sheegin buu su-aalo weydiinayaa waa ninka iga yaabiyey cunug yar buu wuxuu weydiinayaa wuxuu yidhi dadka koonfur iyo soomaaliya buu wax ka weydiiyey waqooyi iyo koonfur buu wax ka weydiiyey markaasuu kii yaray wuxuu yidhi dad wada dhashaannahay aniga ha laysku darsamo aanba ha la kala tago laakiin waxaan ogahay in aan nahay dad walaalo ah markaasuu yidhi walaal maxayn ku nahay deed isku dhiig baan nahay seen iskugu dhiignahay miyaan isu egnahay seen isugu ekaan karnaa koonfur baad ka timaadeen annagu waqooyi baan karna dad isku dhiig ah amba isku aqli ah amba fulaan ah ma nihin ninkaas marka aniga ra'yigayga uma waxaan u arkay in uusan waqooyina u doodaynin koonfurna u doodaynin ee uu yahay wax lasoo dirtay itoobiyaan amba qolo kale raba waddankeena inay gumaystaan in ay soo direen sababto ah qof damiir soomaaliyeed ku jira qof damiir soomaaliyeed yacni leh hadalkaas kuma hadleen waa ninkii yidhi raxweyn buu yidhi dadka raxweynta la yidhaahdo cabdulaahi yuusuf baa bixiyeyo xilliga cabdulaahi yuusuf magaca raxweynta waa dad laysu kekeerayo xilliga cabdulaahi yuusuf marka kaasoo kale waa fidna wade raba caruurteenna in uu maskaxda ka bedelo raba in uu caruurteenna isku diro raba in caruurta soomaaliyeed uu balaayo ka shido dhallinyarada marka waxaan leeyahay war waxaan siyaasad waaye dadkan siyaasiyiintayna ka dhexeeyaan haddii la kala go'i lahaa haddii la isku darsami lahaa wax dhallinyarada soomaaliyeed u yaalla ma ahan waa wax ay u taallo nimankan siyaasiyiinta ah xabad la isu soo qaata iyo colaad yacni waqooyi iyo koonfur ka dhexaysana ma jirto markay dhallinyaroy yaa la isku kiindirin oo yaa la iskii naxsin adinkubaa isla dhasheen haddii la idin yidhi islamaydan dhalan hadda anaa idiin sheegay adinkaa isla dhalateen soomaali waa soomaali shaqsiga soomaaliyeed waa soomaali waddamadan banaanka marka aad timaado aad gabar soomaaliyeed aragto ma dhahaysid nama waqooyi baa ka timid nama koonfur baa ka timid walaalayma soomaali baa tahay xitaa ma weydiinaysid qabiilay tahay haddaad wiil dhallinyaraa aragto sidoo kaleeto marka haddaynan wada dhalan haddaynan isku dhiig ahayn maxaan markii aan meel isku aragno aan isugu soo cararnaa oo aan isugu imaanaa oo soomaalinimo bis isu weydinaa marka ninkaasoo kaleeto waa nin lasoo dirtay xabashi lasoo dirtay itoobiyaan ku shaqaysanayo haddii la rabo imaaraad ku shaqaysanayo dhallinyaradeenni buu isku dirayaa marka raggiina waaweyn ee facebooka ku jira waxaan idinka codsanayaa niman badan baa baryaha mediaha kusoo batay oo dhallinyaradii madaxa isu gelinaysa oo aan taariikh iyo waxay ka kala ogyihiin lahayn bliase kontrola nimanka soo gala lifeka facebooka usoo gelaya marka dadka ayagaa infite garaynaya ayagaa wax weydinaya fiiriya habka ay u dhaqmayaan dhallinyaradii soomaaliyeed ayagoon isu imaan ayagoon qoryo isu qaadan baa la isku dirayaa waa la isku diray dhallinyarada in la isku diraa loo baahan yahay dhallinyaradeenna colaad ka dhexaysa ma jirto only siyaasadaba ka dhexaysa dadkan nimankan waaweyn ee annaga naga waaweynaa waa siyaasad isku dagaalay haddana ma naqaano waxa ay naqan doonto siyaasadaas inay isku raaci doonaan ilaahay baa og in ay ku kala tegi doonaan ilaahay baa og marka ma rabno in caruurteenni ay soomaalinimo isku dagaalaan ay magaci soomaaliyeed ay qalad u fahmaan oo magaci soomaaliyeed la nacsiyo marka waa in aan iska celinno cadowga miidiyahaaso yimid cadowga raba in ay isku diraan caruurteenni dhallinyaradeenni raba inay isku diraan markii soomaalinimadii uqdad laga geliyey markii jinsiyaddiisii uqdad laga geliyey wuxuu yidhi koonfur baad ka timid ma koonfur iyo waqooyi baa waryaha heeseen dadkaa gafuurada waaweynaho aad baalki war isku jinsiyadna ma nihin balaayaasu keenkeentay mid kalea usoo galay haddana kii kale usoo galay wuxuu yidhi maxay ahatay dad walaalaa oo dhashay isla dhashay aan nahay kanaan nahay ka saasaan nahay wuxuu ku yidhi xaggaan isku laaa adduunka waxa na qaribay eena baabiiyey haddaan waqooyi nahay eena bahdilayba waa isku diinta aan wada sheeganayna iyo isku dhaqanka inaan isku diin ahaana mayn ahayn ninkaas soomaali miya ninkaas waa soomaali maan dhihi karnaa soomaali ma aha hadduu yahayna waa caado qaate la iibsaday lasoo gatay ee raba ciyaalkeenni in uu marin habaabiyo
ayaa keena in uu mar nabaabiyo haddii qofkan waqooyi ka yimid iyo hadduu koonfur ka yimidba waa wada dhasheen arrimahan waa arrimo siyaasadeed dadkan siyaasiyiintaana ku heshiin doono amba ku dagaalami doono annaga shaqo aan ku leenahay ma jirto laakiin dhallinyaradeenna ma rabno in la isnacnisiiyo in dadkeennu isnacaan dadkeenna waaweyn aqli baan leenahay waan ognahay waxaan isu ahayn waan ognahay taariikhdu sida ahayd shalay markii aan nabadda aan haysanay kanaa waqooyi ka yimid iyo kanaa koonfur ka yimid iyo kanaa sidaan ah ma jirin haddana aabbayaashaan siyaasadda way isku haysteen hadda laakiin dad cadow ah oo waddankeennii raba burburkiisa inuu weligiis taagnaado in soomaaliya ay issheegato aan rabin in soomaaliya ay kala guranto oo magaca soomaaliyeed gobollaha noola kala qaybiya ka qaylinayna soomaa hadda waxaa loo baahanya in magaca soomaaliyeed qof walba intuu ka waswiisa uu ka cararo oo la yidhaha soomaali soomaa kii sidaa la igu dhahayo saan maba rabo inaan ka cararno ee dhallinyaradeenna ay diidaan walaalayaalow aan u istaagno dhallinyaradeenna la marin habaabinaya dalkeenna aan u istaagno aan u istaagno ciiddeenna ayada unbaana hursan haddii dadkeennu xumahay annagaa ishursan haddaanu wanaagsanayn annagaa ishursan meel loo kala socdo soomaaliya ay kala aadi karto amba ay kala yihiin ma jirto marka in uqdadna ciyaalkii la kala qaadsiiyo in ay ciyaalkeennii isnacaan in ay ciyaalkeennii balaayo la isugu sheego oo aan guryaha dhexdiisa loogu sheegin midiya looga sheego taas feer ma aha mana yeeli doonno waa inaan ka dagaalanno waa inaan ka dagaalanaa taas oo aan diidnaa war raggan siyaasadda isku haysta raggan isdilaya annaga wax naga galay ma leh annaga midnimo soomaaliyeed waan jecelnahay in la helaan jecelnahay waan ku dadaalaynaa waan ku dadaalaynaa biayi dariiq aan ku heli karno midnimo soomaaliyeed laakiin waxba waxbay ka muhiimsan yihiin taas aan u sii dayna bal hadda nimankan siyaasiyiinta ah laakiin dhallinyaradeennii la rabay in la isnacsiiyo dhallinyaradeennii la isku diraayo dhallinyaradeennii isku jinsi ma nihin la leeyahay bal fiir wuxuu la soo istaagay waa nin weyn ninkan wuxuu la soo istaagay isku jinsiba ma nihin maxaa naga dhigay jinsi afrikaad ka timaadeen iyo dhulalkaas oo ya asaa yurub ka yimiday marka soomaaliyay cadowgii wuu nagu soo batay dhinac walbuu nooga batay cadow kastana annagaa isu jabinayno soomaaliya unbaa noo jabinayso dhallinyaro soomaaliyeed baa noo jabinaya weliba ma dhihi karo dumar ragga soomaaliyeed baa cadow walba noo jabinaya ragga soomaaliyeedow maxaad nala damacdeen maxaad maagantihiin in dhallinyaradii aad sidaas u baabi'isiin inaad badaha ku baabi'isiin in siyaasad walba in aad dhulka gadatiin oo nin asaaga oo adiga qeyrka ah aad ka gadato dhulkaagii aqli xumo soo kuma aha ragga soomaaliyeed ha iswaansadaano dumarka waa dadka u badan ee jecel midnimada soomaaliyeed qarannimada soomaaliyeed way jiraan gabdho yar oo dee la duufsaday amba lacag lagu laaluushay laakiin raggow iswaansada sidii ay waddankeenna dadkeenna aan mid u naqan lahayn oo aan noola faa'iidayn war waxaa la rabaa dad intii nala kala geliyo in aanan biyaha aanan kala qaadan in marka nin waliba goonigiisa loo ugaarsado nin walba gooni loo ugaarsado taasiyaa nala gaarsiinay waddankeenna waa waddan adduunkao dhan u fiirsanayo adduunkao dhan wuxuu u fiirsanaya khayraadkiisaas iyo nimcadaas ku dhex jirta oo aan la isticmaalin oo meeshaas ku dahan marka dadkii iskalahay soomahan inaan tirtiro sida calibeysteenka waddamadan aan la joogno kaleeto war calibeysteen oo kaleeto yaan noola baabiin yaan dalkeenna sida calibeysteen aanan ka noqonin annagaa ilaahay nimco na siiyey dalkeenna maanta waa nimco waa barwaaqo aan aragno barwaaqadeenna nin islaameed ee waddankiisii raba in uu kiisii kaa dhisto adiga oo kaagi uu burburiyo see lagu yeelay see maskaxdeenna u yeeshay seen ku yeeli karnaa lifekan aan soo galayno yuutiinka time inaan u hayno time uma hayno lacag kuma qaadano time aan u haynaana ma jirto laakiin waan ku qasbannahay in aan u dagaalanno in aan u dacwoonno dalkeenni in dadkeenna aan boorinno oo aan wax u sheegno oo aan dhahno warnidnimo aan wax ku noqonno oo aan dhallinyaradeenna aan wacyigelinno waxaan kaloo ka codsanayaa dadka waxgaradka ah nimanka waaweyn oo kaleeto in ay dhallinyarada uga sheekeeyaan taariikheenna ciyaalku taariikheenna waxaan arkayay qaar la weydiinayo in
رئيس الوزراء يقدم بدولتي كعانك مدحوني كحجانك يقدم بمشي كرتا رئيس الوزراء يقدم بم واحد اللي واحد يقان العيال كان ما جرت مرك الرجوع والنقطتين بدنتين وعاد نوقف الفرعونتين هولهاس ونوقف كيسي بدنتين بليز لأن يرى ذا أصو قرا تاريخها نوقش كايا سومالي وحي شرعي أهان جرتي باب بأن أم بيكو لشان سومالي وحي شرعي أهان جرتي وغشي كايا أيالكو انت بضن مؤغا سيدا هادا دقان كماشا انتو صفر يستيري يعني وحان سنة هاي مالي ما وضع لانين وروحان مجرتو إن رهر هبل واسيدا سيتو وحان أهان جرتين أدون للي هاي المهان ما يقانا واقع دانا يا عنو قان يركا صابتو التاريخ لوغ مشي كاينين أنا أقول لك أن التاريخ هو الشيء الذي يحصل على الهنجراتي وكادانايا وينظر وديدايا صوماليا يمكا أن اليردين وشرنو وأن اليردين هرت التاريخي أن يميقا أن إسكورات كانت صوماليا لغفري كو هذا أن أنا أقول لك كويس أنه تاريخ هذا لبرا كو صوماليا لغفرينا أنت بدون عرب عرفت التاريخ ذي لبرايا ما يستاهل عيال كان التاريخ ذي تاريخ ذي نموح وكما يقالنا مركزوا معهن إن عيال كله استاغوا ورد اللي يرد أنه استاغنا آن أكعنا وآن اللي يرد أنه أشاغنا تاريخ الصومالية وحيتها وحان شلق أهان جرنا إن وحان بربر كان آن وليغين آن أهان جرنا إن آن أهان دولة قارنا إن دل آن أهان قارنا أو دولة ياشي أو مدحوينة ياشي أو دل صوي ياشي عروتوا إلا برا haddii kala waxa idin ka faa'iideysanaya waxa idin ka faa'iideysanaya tuugii media intuu u soo fariistay adoon badno ahaan jirteen laha tuugii media intuu u fariistay reer dhan ee Soomaaliyeed Cabdullaahi Yuusuf aan sameeyay laha wallahi kuwaas aan naga faa'iideysana baribay marka waxay kula soo istaagayaan reer Abdul Cabdullaahi Yuusuf aan sameeyay laa kuun xariiso Cabdullaahi Yuusuf shalo waa garmood reer dhan buu sameyn kara ilaahay baa ku darsay niman ka soo kalana waa inaad midiyaha kala dagaalatay ragga waa ahrudina urdada ka kaca ragga Soomaaliyeed oo ka cadalkiina iyo dadkiina ciyaalkiina la marin habaabinaayo istaaga wallahi inaan time u hayno oo billahi inaan time u hayno hooyo ciyaal karsanaysan saakay haddana wax xir karsanahay aniga saakay alaasay ilaa hadda u taagnaa ayaga daqiiqada yarta oo aan helaa qolalka inta ku soo kala xirteen adinka idin soo fariista intaas waxaan leeyahay wax un qof waa in hal cunug aad ka hesho wax ka qaata hal qof oo wax ka fahma marka ragga way naga taan badan tihiin oo istaaga dadkiina dhalinyaradiina oo istaaga oo cadawga miidiyaha ka weeraraya ki wadanka maxaa lagu gaaraa hadda cadawga miidiyaha ka weeraraan yarana miidiyuhu cadawgu u soo fariistayba kaasoo kale inaad ka celisiin kaasoo kale inaad ka weerartiin inaad adinka u soo fariisatiin inaad u sheegtiin Soomaali taariikhdeeda in waxa aan ahaan jirna aad u sheegtaan wanaag aad sheegto hal wanaag aad sheegto ilaahay baa ajir ka siinaya ilaahay ajir buu ka siinaya marka ku dadaala in dalkeenii waa la gadanaya arurteenii waa la marin habaabinaya anaki waa nalka jarjaraya waxa la rabaa nin waliba kaligiis markuu meel cad la soo istaago in sidiisa lagu qaato war maxaa dan nooca marka war maxaa dan inoo ah waxa danta inoo ah maxay tahay macal ragani waa weyna dawladdaas iyo la dagaalankeeda iyo mucaaradnimo inta caruurteena hoosteena ka baxay mucaaradnimo iyo dawladdaas iyo waxa ay ku war dawladda intii lagu jeeday intii la kala socday rag baa soo baxay meeshan ka weeraray dad baa ku weeraraya meel lagu dhaafay ma leh in lagu jarjarto in lagu kala qaybiyo in aad banaan ku soo istaagto cidla ah oo qof waliba cidlada u taagan yahay laga qaato dad soomaali la yiraahdo bari jiri jiray soomaali dad la yiraahdo baa bari jiri jiray oo maxay ahaata geeska afrika ku noolaa maxaa faa'iida marka aniga adaan ku ximinayay oo lahaa su ku yeeli karaa suu yeeli karaa intaan adiga kugu maqnaa adigana aan aniga ugu maqneen sooma aan wax hoostanin laga faa'iidaystay soomaa wuxuu adagu naga guuleystay war annaga yaynan isu jeedin annaga yaan is arkin isku duubnida waa sax layla yaray waa sax isku duubnida unbaan wax ku naqan karnaa waryaanna la kala qaybsan
وريان الكلكو كوسن وريا عدو ميت بميل كوني ورابها والله ميت بميل بكونيا مرك انتو نغوني لها كور ان اسكالينو وليبا هدا دكي نقول بها تشوغ تايم كفي عنها يا رجع وليبا رجع لا لا هويك انت بدل ما يستان تايم رجع وحن لها ليا انت بدل ها اوصو فريستان ميديا ها اركان اني من كبلا يدا ودان ها كعليان عرورتا ها نوغا عليان عرورتا اني ميديا يكوالايا وانا اقول هاي ترى يا ادا الى هاي ترى يا فلان حد ودي ما يبرت ما عاد اركيس وي لشي سوكا سو انا كما انا هاجرني ادي سو ايمل هاجرين لا سو استاغايا فهذا ما كل هذا يا ادي كو كريتوبيانات باتا ما كل هذا يا قفك يعني هدا gurigaaga iyo ciyaalkay gurigaaga iyo ciyaalkay adiga ma ii tilmaamayso hadii la rabo nin way magacaas waxa wata waa ethiopian nineena ugu xurmaaska ahaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرة بعد مرة ستحادوا من المقرن او اذن سلام ايسا مركا وحاجرتا قرآن لذا نهات فيرين اي مهان لويتا وحان لغيسان اي ويل كشي كينا اي دادك ارمضا اي انتي ايغو نول قتين قد كو آسين انتي چرچرين قد كو آسين ويل با كشي كينا اي مركا qaraa marka waxay u soo qoreysaa wiilkii ka sheekeynayay ee oromadii Soomaalida intee qabtay dhorka 100 ay tii la jarjaray ku ridaayo godka ayagoo qaar kood nool yihiin waa wuxuu yiri qaar ba marka waxay leeyihiin maxaa ka galay Ethiopian afkaaga kala bax Ethiopian sida hadhin marka ka soo kaleeto oo Soomaaligi nagu bartay baan nala jooga kuwa soo kaleeto oo Soomaaligi bartay baan nala joogaa marka aan ilgooni ku fiirino aan iska celino adawga meel walbaba
naga soo hareeyay dal iyo dibad miyidiihii caruurteenna u soo jeestay. Caruurteenna kuwa u soo jeestay aan iska celinno oo raba inay ciyaalkeenni marin habaabiyaan, inay ciyaalkeenni ay u sheegaan inaan kala jinsiyad Soomaali haddaan nahay ay yihiin Soomaali kala jinsiyada, Soomaali kala qolaca, Soomaali kala tagay toona ma leh. Haddii siyaasad xataa lagu kala tago oo siyaasadda xataa aan isku fahmi weyno, Soomaali waa Soomaali, waa wada dhasheen, waa meel bay ka wada yimideen, waa wiil iyo abti. Wiil iyo abtigiina meel loo kala guro iyo meel ay u kala socdaan ma leh. Marka cadowga Itoobiyaanka ah ee naleh waxba isma nihin, ee raba inuu na kala googoosto, ee raba inuu annagana kala qaato, ee raba annaga inuu wuxuu raba noo sheego si berito annagoo isnacnay oon waxba isu ahayn uu asaga noo kala googoosto amba qayrkiis. Ila hadda Itoobiyaanka qolo walba noo soo adeegsata, Itoobiyaanka qolo walba noo soo adeegsata, qolooyinkii badaheenna intay gateen yacni lahaa intaasoo barsanti bay Itoobiyaanku leeyihiin, ee raggeennuna ay yeeleen in Itoobiya dhulkeenni kii uu ka gadanayay ma ahan, kii gadanayay ma ahan. Haddana la iigu yidhaahdo intaasoo barsanti buu ku leeyahay, raggeenni sidaasay noqdeen. In dhulkoodii nin aan ka gadanin, kii ka gatay waxbay kala gateen sama, nin aan ka gadan oo weligeeni lehen colaad naga dhexaysay uu yidhaahdo nus baan kula leeyahay. Ilaa waddankaas ay dalaal noqday dalkeenni, ninka dalaalay waa Itoobiya. Dalaalka ugu horreeya ee dalkeenni raba inuu kala dalaalo si walba buu marka noo soo galayaa inuu af Soomaaligii barto, qoristiisii, akhrintiisii, ku hadalkiisii uu dadkeenni soo dhex galo oo waxyaabaha jecel. Ilaan cudur baan qabnaa, cudur annagoo dhanna wada haya, kulligeenna wada haya, oo qabyaalad la yidhaahdo aan kulligeen wada qabnaa. Kaasuu marka noo wada isticmaalayaa. Ani waxa uu leeyahay reer hebel kuma arki karaan adiga dhashaadaba. Adiga wuxuu ku leeyahay noo reerkaas dabka kala qaadanina. Ogaada Soomaaliya marka inaan annaga wada dhalanay, inaan annaga wax isu nahay, aan isdilno. Soomaali weligeeda isdili jirtay. Odayaasheenna geeda hoostooda ay ku soo dhameyn jireen. Wadamo shisheeye intay u yimaadaan nama u kala dab qaadi jiray. Intay wadamo shisheeye u yimaadaanna colaadooda iyo arrimahooda may ogaan jirin. Wuxuuda ayagaa si tartiiba ku dhamaysan jiray. Awowayaasheen wuxuuda geeda hoostooday ku wada dhamaysanayeen. Nat in Itoobiya amba Carabiya intay u yimaadaan ee dhaam reer iyo hebel iyo reer hebel baa wada dagaalamay, mase gobol hebel iyo gobolkan baa wada dagaalamay. Soomaalina weligood wada dagaalami jirtay sababtoo ah caruurta adiga aan isku dhashay oo guriga aa ku haysataa dagaalamaya. Naf iyo shaydaan baa wada xiriira, naf iyo shaydaan baa isla xiriira, waa la dagaalamaa. Laakiin dagaalku ma ahan in aan isku jinsi ma nihin dhahno, in aan kala guurno, in wax aan magaca Soomaaliyeed nala wadaagin uu arrimeena soo galo, uu arrimeena ka sheekeeyo ma aha. Dhalinyarada Soomaaliyeed inta hadda ay maqlaysa, waxaan u sheegayaa in ay iyagu wada dhasheen, in nimanka isku diraaya ee miidiyaha wararka u kala qaadaayo ay yihiin xabashi, Itoobiyaan iyo rag daciifa oo soo qaatay laaluush. Ninka marka laba wiile dhalinyaraha raba inuu isku diro ee colaad raba dhexdooda inuu ka sameeyo ee kumiye kusoo qaatay berita caruurtiisu gadaaya, kumiye kusoo qaatay dalkiisa iyo dadkiisa inuu kala dalaalo, uu colaad dhex dhigo amba uu gato beri caruurtiisa xitaa waa gadanaya ninka. Marka waa hadda kuwa miidi ahaa marka qofka wanaagga ka hadlaayo kale tusoo qaytamaayo kale waxaa laga yaabaa laba kub inuu soo qaato $10. $10 kugu aflagaadayna ma fiirinayo qofkan maxay ka hadlaysaa, ma dhahayo qofkan hadalkeedu muxuu yahay, muxuu ku saabsan yahay butinka qof qayla inta iska soo fariisata iska jecel inay qaylisaa mase lacagaan ku sameynaa. Saasay idinla taamulayna war lacagaan ku sameeyo ma jirto. Horumarka Soomaaliya haddan ay ku jirtaa aniga, in aniga qaxbaan wax ku dhalay iyo burus iyo waddan islaameeda ayna caruurteyda ayna ila gaarin in sida aniga aan cidlada ugu dhalay, sida aniga aan waddan islaameed ugu dhalay, aysan ugu dhalin.
dalkaygii oo aan qaxooti laga ahayn oo dalkaygii oo asaga qaxooti loo soo tagay in caruurtayda iyo waxa ay sii dhalaan ay ku noolaadaan. Marka ninka raba in aan weligay nabad arag, in aniga iyo caruurtayda iyo caruurtaadaba ayna dalkooda dib u arag, ee raba asaga in uu gato, ee asaga raba in uu dallaalo, inaan ka yeelno ma aha, in aan dhegaysanno ma aha. Markaan usoo naqano qolooyinkan hadda waxaa socotay shalay iyo xalay in la bedelo wasiiro, dowladdu ay bedeshay. Dowladda isbeddel way dhici kartaa, annagu ma naqaano shalay. Annaga waxaan dooranay shacabka Soomaaliyeed, haddaannahay madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Asagaa ballan wuxuu noo qaaday inuu noo keenayo nin asaga ka fiican, wuu noo keenay, Qayruu noo keenay, Xasan Cali Qayruu noo keenay, maasha Allah. Asaa wasiiradii noo dalbay, kaleeto dowladda xukuumaddu la shaqaynaysay, xukuumaddii la shaqaynaysay markuu uu noo keenay, waayo adiga maxay ahaatay isha in isla xisaabtan ay timid. Raggan saddexda ayaa la bedelay marka, ma dhihi karna xisaabtii bay ku dhaceen, wax bay isdabamariyeen ma dhihi karno, annaga ma ogin, cilmi qaybna ma nihin. Laakiin ra-iisul wasaarihii shalay soo doortay ee aa aragteen sida uu noogu shaqaynayey baa haddana bedelay. Waxaa jiri karta qofka asaga shaqadiisii ka soo baxay in xaalado kale ay la soo dirsaan oo loo bedelo, ma ahan in aan ka soo qaadno bis dhinaca xun. Soomaali only hadalka wanaagaysa ma fiirino, waxaan ka fiirinaa dhinaca xun abasiidka lan raadinaynaa. Waxaa lagama yaabo dhinaca wanaagsan oo dee qofkan sidaan hadalka u dhahay sidaan buu ka watay xagga wanaagga ma arkayno. Marka aan u dayno xukuumaddan ayadaa is-og, wasiiradii shalay noo shaqaynayay kama abaal dhacayna, way soo shaqeeyeen. Waxaan leenahay beddel qeyr qaba shaqadiinna, inta aad noo qabateen taankiyu, inta aad dalka noogu qabateen taankiyu. Ilaan dalka dadka waxay u haystaan qaarkood in nimankan wasiirada iyo madaxweynaha iyo dalka inay leeyihiin amba iyaga isoo shaqeeyaan, dadkaas annagay noo shaqeeyaan, dalkeennibay u shaqeynayaan. Marka waa inaan taankiyu dhahna. One day ninka biyaha koob biyo ee ku shubay taankiyu buu kugu leeyahay. Marka nimankaa hadda la bedelay, inta ay noo qabteen taankiyu baan leena. Maahan inaan cayno, maahan shalay inaan ammaanayno, maanta haddana aan aflagaadayno. Ragga la keenay maahan inaan hore ka dhalilno. Wuxuu ninkan usoo doortay wuu qabaa, aan sugno aan aragno ayagana waxay noqonaa. Aniga qaar aan yacni shalay aan la dagaashanay amba aan mucaaradsanay baa ku jiro, laakiin ninkii mas-uulka naga ahaa waa doortay. ninkaa marka mas-uulka naga ah wuxuu u doortay uu qabaa, inaan ka hor dhacno ma ahan. Ayagana waxaan leenahay shaqo wanaagsan, ilaahay idiin fududeeyo, xilka la idiin dhiibay. Soomaaliyay dhinaca xumaanta mar walba yaanan waxba ka eegin, yaanan dhinaca xumaanta waxba ka fiirinin. Wanaagga aan isu fiirsanno, haddaa mar walba aan isu fiirsanno oo adiga aniga ii fiirsato oo adiga aniga aan kuu fiirsado, wanaag ma dhalayso. Laakiin marka aan aniga si qaldan xitaa wax ku dhaho aadaad tiraad allah kamay wadin sidaasay dhinaca wanaagga aad igu soo qaadato, anna aan kaagii wanaagga ahay dhinaca wanaagga ka qaato, wax badan baa inoo qabsado maayo. Wallaahi barafkan waa ka tegnayn, oo qabowgaanan ka tegnayn, oo qaxootiyada dadkeena ay ku baaba'ayaan. Oo heas waxaa jirtay in xilligii dowladda siyaad bare loo qaada xoolaha oo walba saas xoolaheenna bar la xubsado, inta gowrac lagu xadiyo dugaaguna bar xubsado oon xaanshin lagu qorin. Shalay xoolaha ay ahayd, maanta dadkii taagantaa intee wadamadaa ku dhintay, intee badkaaga dhinto dhimatay aan kuu qornayn adiga oo xisaabta dadka ugu jirin, intee beriga kaaga dhimatay, intee kaa qaraxday xanuunka goormu ina karaayaa. Marka xumaan leh haddaan isu jeedno oo aniga iyo adiga leh isu fiirsano, oo mar walba xumahaaga aan ka sheekeeyo ana xumeyga aan ka sheekeyso, wanaagga aan isu sheegno. Hadda dad dhan baa naga maqan, qaxootigii Yemen ku noolaa aaway wax sheegaya ma aragteen, ma aragteen, waa elay ku nool yihiin wax ka hadlaya.
دور بلاد أيقون راشين قادم أيقى الدقالة ده عرفت كركو دي كل حي أيقى الشالي كل نوراي دال إسكام الساكينة ما وحا كل ده حي دقال دادك أيقى أول الشي ودن كاقا حي مسكين الصوماليات وحكو قحا هيسان وحكو عرقان هيسان تولة تولة ده أول أنت أوي قانا العرق كورن يا إسوي دي برلا قورا يا دوا أول بساط دوا عقنا برحوب صدا أنا حاشي اللي هو قرن سامع هذا يا تركاب كهاي هذا كأخ حتيك أكون على ذلك يا من تركاب كذا ما يصير لكن أنا هذا وش جاي ذكرنا سامع هذا حمان تيد أنا وعارك كرتا أنا حمان تاد وعارك كرا سامع لي نو أول بوم ماشي وجو قرتا الله كعبسي هكود ذال إلى أن كبقنا نن والبنا إلهي سلاط قصة ودكنا إلهي هأبريو ومدنا إن قلوب تودا إلهي إسوس عليه إله ودت كان إسوس صادم إله ودت كان قلوب تودا إسوس ناجي ومدنا وإسنعان ودت كان وإسنعان إلهي ومدنا دت كصوماليات مال والبقية جوعان قلب جود النذيف السعدي أنا قا وضد دلني أنا قا وح إسوس أنا قا ويلي أبت إسوس حمان هذا وش الشيء سدوا سوكا يدري أو ورر هبل أو ورر هبل يوتين كرر هبل كان إن أنا سوكا اسمين كيني أخلف إنه شقيا ونقصن اسمك كيني ووحنا الكفة عيدي سنة وأدد أنا قدرنا بيد عصام علي ونقول برتاي مركا يين أنا قا يا أديك أسأركن أنا أرجع وح كش الشيء أنا يا أديك حد أنت عصام علي تي استقالنا هذا عشك وذبناية كورمي حمان تاس أو أن أجنبي أو نغفى إيديستو وأن تد سلامة الشيء أن أنا أقول لغيستو محيك التريئي محوك الأجنبي أو إنوك غرق هذا كورمين غارن ور أسلك كورمين كورمين كتغني أو وياشين ما إتوبية آذي جرين ما عربية آذي جرين ما سيسمى يدري جرين حلقاس وال إسدري جرين سوامالي مرور بوود دقال مجرتين تد بوود دقال واتقال ما يوان قصب هدالا عدو الشيء انتي أتقان ما نحكي أضيال ما لهين نقامات سوي ماذا والمحادعي ماشا سيت الديادة إيا حوليه كلاقاته نبادان يطلق يجسو جيديا واي مركا هذا واي إتوبيا إي نوصا دحق ليسا واي عرب النوو إما ليسا دوتك قبيلة دينا إيو كالبرا ليسا إيا ملاي أنك ندقنا إيا سيدا أنا هذي السوء هاي سو معها مركي أنا هذي أمبرنانك جوغن إنا نميت أهان كدا هدان ربنا أسكو جقنا أسكو دل هدان دون لكن مركي برناك سو استغنى سو ما هنا هالقف أهان أو جواب تقفك كرات مركو نسيه هالجواب عن أبي حنا مركا سو ما ليه نبدي أنا وحكة وناك سمان أنا قوم مدونة أنا وحكة وناك سمان مني ماذا أنا كنت دارنا ميديها لأن يرضينا فسهادة هي بنتا إسكو دركا بربرغانكا لغة هايانا رجع الصومالية بان كل يعني واحد صاري ود نوقف فرد ودو بنتين رجع والله لا أركا هرت بارا بالوحة أني عن شيء كبارا أركا لأن يرى ماشس كعليا وش يا تاريخه أنا برا عيالك ما يقانين تاريخه أنا عيالك وإن تاريخه أنا برا كي صومالي جوا عربي اللو دي عرب تاريخه دو يقانا كي دول كان أكو يسمى تاريخه أنا جونا وهاستا دول كان أنا جونا ما يقانين مك عروليني تاريخ الصومالي إلا ذا مك دقن أسوء استهاجة تاريخ بين السينايا إن أود غي سنو أنك عام سنو أنفر سنة معها من نما وحكونا كان كرنا قفل بنا الصومالي الصومالي ورشينا حلبا كسارا إن أودت كيسة أودت كيسة أصلا عندنا أوهي بيسن أصلا عندنا مرتي وغنقن إن أوكعو هذا أت أتكهي بيس التجرين أدنى مرتي وغنقن وقع دل كاغا ميل والبوجوكتا وحن هم بليين يا وآن آد وفر حي للي يرى الصومالية وكل نول بلدويني وحن أركيي مالي لويتا للي يرى الرير بلدويني وإسكو انت إسو أبابلين اللي الأضياشي أيها عشوري قاتي وحي دل كاكسو بحي أيها قاتي بوندادي وبيغا كوركيدا اهيد رينج مارينايا علانكي سوماليات كودجيي
calanka soomaaliyeed uu ka babanayo maaha calankii hirshabeelaya kii soomaaliyeed ilaa calankeena in la nabaad suuriyo oo la suuriya loogu talagalay qolo walbaba calan gooni ay iyadu samaysatay meel kastoo taagatay dhalinyarada marka waxaan leeyahay soomaaliya ku nool khaasatan nin walba tuulada aada joogto calankaaga horta ka taago kaasaa naga wada dhexeeya kaas bulugaa waa naga wada dhexeeya uu istaag marka odayaasha ayagaa quusanaya markii dhalinyarada ay calankeedii guri walbaba ay ka taagtaan calanka xumaya odayaasha ay meelaha kasoo kakabeen intay daalaan ay tuurayaan iyo wadamada beenta ay kula soo heshiiyeen ilaa calamadan ay wataan wadamay kula soo heshiiyeen marka guul iyo kabanimo nabad iyo nolol meel walba aan joogno soomaaliyay midnimada aan ku dadaalno midnimada waa shay qaaliya aan iska qabanno cadowga meel walba naga soo weeraray aan iska celinno cadowga meel walba soo istaagay hadda waxaba iigu daranba kuwii dalkii joogay kuwan miidiyahan hadda soo istaagay ee raba ciyaalkeena inay maskaxda ka dhaqaan ee raba ciyaalkeena inay marin habaabiyaan qaar badan baan idiin rajeeyay asalaamu calaykum i love you meel walba aad joogtaan inta samaha jecel asalaamu calaykum